qaxootiga muslimiinta ee rohingya ee ku nool dalka bangladesh ayaa dibadbaxyay ka dhigay halkaas oo ay ku xusayaan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay howlgalladii militariga myanmar ee ka dhanka ahaa bulshada laga tirada badan yahay ee muslimiinta dadka ku nool xerada qaxootiga caalamka ugu waaweyn ayaa codsanaya inay helaan cadaalad islamarkaana waxay wataan boorar ay ku qoran yihiin ma dhici doonto weligeed oo dambe ciidamada militariga myanmar ayaa howlgallo ku qaaday rohingya kadib markii maleeshiyaad ka tirsan bulshada ay weerareen xarun booliis oo ku taalla gobolka rakina 22-kii bishii augusta wixii waagaas ka dambeeyeen ka badan 700 milyan oo ka tirsan bulshada rohingya ayaa ka qaxay dalkooda qaramada midoobay waxay ku tilmaamayeen howlgalladaasi si rasibayn qaxootiga ka cararay rabshadaha ayaa sheegay dhibaatooyin jirdil iyo farxumeyn loo geystay waxaa ugu yaraan la sheegay 6700 oo ah muslimiinta rohingya ay ka mid yihiin 730 caruur ah ayaa lagu dilay halkaas bishii ugu horreysay ee militarigu howlgallada ka bilaabeen gobolka rakina balse dowladda myanmar waxay sheegtay inay la dagaalamayso maleeshiyaad ka tirsan rohingya balse aysan bartilmaameedsanayn dadka raydka asma cabdikariin axmed asmay dhalacag